dowladda Soomaaliland ayaa dowladda Itoobiya dib ugu celisay gaadiid tiro badan oo lagala soo goostay dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga waqtiga ay rabshaduhu ka dhaceen, waxaana si rasmi ah loogu wareejiyay gaadiidkaasi oo tiradoodu dhanayd 14 gaari oo ay ciidamada Soomaaliland qabteen iyagoo sifo sharci darro ah uga soo talaabaya xuduudka Soomaaliland. Gaadiidkan markii ay ka soo gudbeen xuduudka Soomaaliland ee ay u soo gudbeen dhinaca daanta Itoobiya ee Wajale, waxa mar kaliya isbedelay jawiga shacabka reer Wajale ee dhinaca Itoobiya, waxayna soo dhaweyn diiran ku soo dhaweeyeen waftiga ka socda Soomaaliland, isla markaana waday gaadiidkii lagala soo baxsaday dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga xilligii ay ka dhaceen rabshaduhu. Boqolaal shacabka reer Wajale ee dhinaca Itoobiya oo ku dhawaaqaya erayo ay ku soo dhaweynayaan dowladda Soomaaliland. Wareejinta gaadiidkani kadib, waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliland Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Case. wax walba naga dhexeeyaan maadaama ilaahay walaal deriska lama dooran karo, ilaahay baa kuu dooray inaynu walaaltinimo iyo wanaagkooda noolaalanoga baahan yahay oo aynu noohaatina nabadgelyadeenna coroner one gudani waajibkayagii wixii dambe ka yimaadana waanu haddii alla yidhaahdaa waanu qaban doonaa gacantaanu ku qaban doonaa xidhirkaa ku jira ee aan soo gudbin lahaa hadda waa laga yaabaa in meelaha lagu hayso taasaanu ballan qaadaynaa. Waxaanu jecelahay oo kale baabuur dhowr ah kiraa yihiin mooyin oo badan baa lagu haystaa jibriga jigjiga halkan laga qaatay oo meelahan laga qabtay oo muddo lagu haystay halkaa baabuurtaa in lanoo dabagalo waanu idii soo gudbayna qaar waanu idii soo gudbay taa haysaana waa noo gudbin doontaa awaamirta madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan xidhnay dhammaan xadka iyadoo aan u diyaargaroonay wax alla wixii dilliqay ee soo gelaya in la qabto ciidanka booliskuna wuxuu ku guulaystay dhammaan gaadiidka aragtaan inay qabtaan nabadgelyo ku hayaan. Maantana nabadgelyo ay ku wareejinayaan wasiirkii arrimaha gudaha oo ila taagan. Waxaan leeyahay wax shacabka reer Itoobiya halkan degana wax qiiraa bay natusee waxay ku dhawaaqayeen Soomaaliland ha noolaato, madaxweyne Muuse ha noolaado, annaguna noolaadaan leenahay waalaynu nahay weligeen badhinaca kastaba wuu iska jirnaa. Government of Ethiopia, I would like also to extend my gratitude to the people of Somaliland. They also did a wonderful job. I mean, due to the instability for our citizens, no one is hurted, no one get intimidated. Iyo labaatan ka bisha August in aanu halka ku wareejino gaadiidkii lagala soo tallaabay dowlad deegaanka Itoobiya waqtiga ay shaqaaqadu dhacday. Run ahaantii gaadiidkaasi jeneraale wuxuu isugu jiraa laba nooc, qayb ay leeyihiin dadkii lahaa oo ay joogaan iminka iyo qayb lasoo bililiqaystay oo labada dhinacba lambar ku lahaa. Sidaa daraaddeed annagu maadaama ay dhacday arrintaasi wax bililiqaana aanu qabannay, waxaan suulbalinta laydinkala wareegaya dhammaan kii qofkii lahaa aanu garanaynay iyo kii aanaan garanaynba wada haya. Sababtaa darteed baanu maanta u wareejinaynaa baabuurtaa qaar ka mida waa 14 baabuur oo uu bajaaj ugu yar yahay. Waa dowlad aanu jaarnahay dowladda Itoobiya. Dhibaatada ku dhacda waa dhibaato Soomaaliland ku dhacday. Wixii ku dhacay dhibti waan idinla qaybsanaynaa. Waxaanu ka qayb qaadanay inay nabadgelyo ku soo gaadho oo aan bililiqadii ku dhacday deegaanka kale aan Wajaale ku dhicin laftigeeda qayb weyn baanu ka qaadanay. Wixii iminka ka dambeeyana saas oo kale ayaanu ka shaqayn doonaa insha allah. Bililiqa meel ay gashay khayr ma laha, way gubtaa. Ilaahay baan ka magan galla bililiqa inuu nasoo gasho. Laakiin wararka sidaanu ku hayno baabuurta intooda badan waxa ay gashay Puntland, waxa alla wax ka soo noqday ilaa haddana ma jiraan baabuurta bililiqada iska soo celiyaan leenahay Puntland.
maamulka iyo shacabka degmada Togwa Jaale dhinaca Itoobiya ayaa iyaguna u mahad celiyay dawladda Soomaaliland sida wanaagsan ee ay u soo celiyeen gaadiidkani waad mahadsan tihiin hawshiinina waad gudanteed iyo tu ka saayidaba waxaan idin farasa jaarnimada iyo xidhiidhka wanaagsan ee naga dhaxeeya waayo ummada labada dhinac deganba waa dad isku mid ah waa dad Soomaaliya waa dad isku xafada marka aad iyo aad baa Soomaaliland ugu mahadnaqayaa marka horeysa mahad celinna gaadiidka aad soo gudbiseenna waan idinka gudoonnay haddaan nahay anoo ku hadlayaa magaca maamulka magaalada Togo Jaale gaar ahaan afka Salaadiin aniga ku hadlayaa magaca maamulka magaalada Togo Jaale waxaan aad ugu mahadnaqayaa wufuudda noo keentay hantidii faraha badnayd ee laga dhacay dowladda deegaanka Soomaalida ee sida xaaraanta ee bilal qalaan looga dhacay waxa mahadnaq leh jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasto ama tuulo kasto ku taala waxa xilli ay iska saartay si loo qaban lahaa gaadiidkaas sida xaaraanta loo soo baxsaday ilaahay baa mahadnaq waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan Ilkacase Star TV gobolka Gabi.